وانا soo qoray suulkii waa lagu daray muddo waxay suulkii dhigtaanba waxaa timid dhalaal kamid ah dhalaal kamid ah inuu wiilkii farxadda guriga ku abuuray uu geeriyoodo oo noloshii ka baxo gurigii farxadda lahaa ka dhex baxo gurigii lagu abaabiyay kalgacaylka usid qiiro leh uga dhex baxo adduunkiyo waayisa qaraaro ku dhafa waxay ku sidan daruuse adiga uu ku wanaaqo adduunkiyo waayisa qaraaro ku dhafa waxay ku sidan daruuse adiga uu ku wanaaqo gabadhii caruurtii dhammaan wala wada murugooday wala wada ooyay wala ilmeeyay waayo waxa la gartay maanta inay farxaddii guriga ay ka dhex baxday wixii sida la ahaado waqtiyaati kamid ah ayay ka soo wareegtay waqti ayaa ka soo wareegay intii uu wiilku dhintay dabadeed gabadhu wuxuu ka dhintay kharashaad badan oo hantidiisii oo dhan gabadha ayaa dhaxashay oo magaceeda ku qoray oo magaceeda ku daabacay waxa dhacday gabadhu inay iskuulkii iyadu ka bixin jirtay mar walba ciyaadka inay iyadu ku tabacday inay iyadu heer walba la martay laakiin caruurta ayaa waxay keeneen erey ah hooyo maxaan marna u heli weynay aabbo aanu ku faanno sida qeyrkii aabbayaashu ugu faanaan maxaan u heli weynay hooyadood iyadoo murugoonaysa aabbahooda dhintay nolosha macaanka badan ka dhex baxay ee nolosheedii farxadda lahayd qiiro ugu bedelay ay mar walba waxay odhan jirtay hooyo waa ballan waad helaysaan aabbo qeyrkiin idin dhaafiya wax sidaa la ahaado muddo la soo koro gabadhii waxaa la soo xidhiidhay wiil dhayaraantoodii aad u xiisayn jireen la jeclaa inuu iyada mar nolol la qaato ayaa la soo xidhiidhay gabadhii aad bay u faraxday wuxuu u soo bandhigay guur buu soo bandhigay iyadoo ka fikiraysa ereyadii carruurteedu lahaayeen oo ah hooyo maxaanu marunu heli weynay aabbana daryeela oo sida qeyrkay aanu ku faanno ayay markiiba waxay la soo booday oo ay ka aqbashay haa oo ah inay guurkii ka aqbashay to see